maxaynu ku ogaan karnaa heshiiska ay wada galeen Cabdikariin Axmed Nuuge iyo xisbiga Wadani, taasi oo sababay inuu biyo culusta u galo baadidoonka guusha 13 November oo ay 4 casho oo kaliya ka dhiman tahay. Nuuge ayay caadifad fara badan ka muuqataa iyadoo uu mar kaliya isbedelay, una jahaystay dhinaca qabyaaladda iyo dagaal qaawan oo uu la galay xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo dadkii taageersanaa ay hore ugu yiqiineen inuu yahay shaqsi hargeysa oo dhan u dhexeeya oo caasimadda loo doortay, kana soo horjeeda qabyaaladda iyo kala qoqob. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa isku bedeshay maalmo yar gudahood. Haddaba maxay tahay sabab? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Goorame ayuu ololaha kaga jiray maanta Cabdikariin Axmed Nuuge? Muuse Biixi, annaga wuxuu noo yaqaanaa cadowga Soomaaliland, idinkuna maxaad noqonaysaan markaa? ayuu weydiiyey shacabkii dareenkooda ku muujinayay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boorame. Ma muddo inaad cod siisaan buu yidhi. Mas-uulka noocaas ah mana aha masalo maanta laydinka fadhiyo. ee isbeddelka u codeeyo Calee Masaara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo murashax u ah xisbiga ah uu biyo culusta ugu jiro Cabdikariin Axmed Nuuge ee Wadan. Cabdikariin ayaa muddo dheer ka muquuranayay muujinta aragtidiisa caatifadaysan ee siyaasadeed isaga oo dhexdhexaad u ahaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, sheegayna siyaasadda inuu ka madax bannaan yahay oo uu hoggaanka iyo hubka u qaatay horumarinta magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa jira heshiis saddex geesood oo aanad ogeyn, kaasi oo ay wada galeen Cabdiraxmaan Ciiro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo beelaha uu ka soo jeedo Cabdikariin Axmed Nuuge. Heshiiskan ayaa siinaya Janis Nuuge uu madaxweynaha Soomaaliland ku noqon karo muddo kadib haddii uu sidiisa u fulo. Waana malaf siyaasadeed oo jeegaamaysi cusub ah, marar badanna ay isku wareejinayaan beelaha heshiiskan wada galay. Inkasta oo aan la ogeyn sida uu u hana qaadayo haddii uu ku guuleysto hoggaaminta Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciiro, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay ballantu tahay inuu u baxo murashaxnimada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halka uu Cabdikariin Axmed Muugena noqonayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sidii Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciiro ayayna isu dabagelayaan labada siyaasi, Cabdikariin ayaa u arkay markab siyaasadeed oo isa soo taagay hortiisa iyo fursad dahabiya oo maanta u baahan ka faa'iidaysigeeda, waxaana uu iska dhigay dhammaan baqiiradii iyo qorshihii uu lahaa ee magaalada Hargeysa ku maamulayay, isaga oo caddaystay aragtidiisa ay caadifada tirada badani ka muuqato, taasi oo uu ku lumiyey taageerayaashii deegaanka madaxweyne Biixi uu ku lahaa. Heshiiskan oo aan la ogeyn inuu fuli doono ayaa noqonaya mid ay ku wada jiraan saddex deegaan, danahooda siyaasadeedna ka dhex arkeen. Inkasta oo aan magac loo bixin giraantan siyaasadeed ee wareegaysa iyo malafkan ay maqsuudka ku yihiin siyaasiyiintani, waxaase si weyn loo sugayaa 13 November oo ay 4 maalmood un ka dhiman tahay. Shacabka reer Soomaaliland ayaana go'aaminaya madaxweynaha 5 sannadood ee soo socda. Hase yeeshee, duqa magaalada Hargeysa ah Cabdikariin Axmed Nuuge ayaa lumiyey taageerayaashii uu ku lahaa deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Biixi oo uu maayir u yahay.